walaal magacaaga noo sheeg. Fuad Yuusuf Cali. Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa arrinta marka ugu horreysa, xaaladdaada caafimaad horta bal iga waran. Waxaa weeye xaaladdayda caafimaad, xaggan waxaan soo galay Levantian. Levantian markaan soo galay saliil baa la geeyey, go' yar baa la siiyey. Après deux jours meesha markaan ku jiro waxa lugaha ayaa googo'ay. Wadarkeen isuduusaan leeyahay dermatolog baan u baahanahay jirkayga eegta, lili mahdi jiro. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayay war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro waa la ii diiday telefoon. Nabaradaa sheegaysid halkii kaaga yimaadeen walaalkayow? Nabaradani waxaan leeyahay anu problem allergic baan leenahay, hygiene ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti demisnaafkii uut way igu dhaceen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay waxaan dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego waxaan ku yidhi war docteur baa isweyniyey jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatolog, waxay fadhiistaa Birtiye. War ii dir ilaahay ka baqo. Imika wax docteur waad la kulantay? Ma jira. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Yasmo iyo Xamedu ayaa yimiday. Marka wax xaaladdii oo dhan way arkeen, waxay igu yidhaahdeen waa inaan ku dirno bilon oo maaragtay lagu soo baro. Waxaan ku yidhi Fuadu, haa, waxa la geeyey maxkamadda, haa, markii lagu soo xiriyey, haa, muddo intee la'eg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey? Maalintii ugu horreysay, maalintii 20 Abriil baa xaggan lay keenay oo security nationalka keeneen. Maalintii ku xigtay waxa la geeyey barkiga, dambiyaashiidii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avokaa baad u baahan tahay mise maxaydane declaration baad samaynay? Avokaa baan u baahanay baan idhi. Avokaagii saluwa pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragtayna bal aniga xaaladeeda usoo arki lahaa. Waxaan kulan ku weydiiyey. May imika way yimaadeen, daraad toole iyo shalay way yimaadeen, waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen. Inamadan penitensiyo wax jirdi leh, wax dhib oo kale ay ku geystay ma jirta? May ma jiro. Rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan baa ka madnuuc ahayd, anoo saliil duus ku jira ilmay hadlinba. Waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso saliilka agtaada ah. Raalonsh. Raalonsh hadduu ku soo galo. Haa, waa run. Waxaad xaqiijinaysaa taas? Waa run, haa. Askartaanu ku ogolaa? Haa.